الرحمن الرحيم وسيرك وسارة دا سكار سنتي تكنولوجيا دا وسيرك حيانك وسارة دا ورفافنتا أقسمي عشر جود وسارة دا ورفافنتا وسارة دا تكنولوجيا دا أقسمها تعلين تصري سفير كدلك تايوان وفرديا سومالي لان مستر ألم يرلمان استافكا سفارة دا تايوان وسومالي لان كسوق قيب قلياشة إيو عرضايدا وحكبرة تاي محاد كان إنوفيشن إيو ساردة إسكارسينتا مركو هوري وحن رونتي جعلا هاي إنا عدا هدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرلاباتكا فرحد وين بي رونتي نوت هاي إنا نمانتا قوب جو كنو غرنو فرحدة أي كل ما يسترتين لو بقول يوشني استديتن عرضي أو ككل صعدة هذا الدولة جاية شام عدها يصحافة دا أو برتاي علمي كان تكنولوجيا دا فرحد وين بيرونتي نوت هاي وسارة ده هانا رونتي أنا بدي وسارة ده كتر سنة شرا إن بدن صدح سنة دود يو برد أما صدح سنة دود يلح بلود بانو ملاينيا أي أنا قاسم جود كاها وسارد التكنولوجيا ديو يسكارسينتا خبرات بدن مرتي ولا هو دو ولا سو شقي شغال هن انت بدن واس ودا غرانينا مركا رنتي ددال كا اي سمينيا وسيركا اقاسمها جود مدحا سليخا يا جروب كي رنتي توبر كسو بخيي دمانتود اد يا اد بان غو همبلينيا هول في عم بيرنتي قبتين مانتا جيسك افريكا واحد مودا انينو dalal ka ugu horeeya dhinaca tiknoolajiyada aynu kamidna hay Soomaaliland ay kamid tahay warbaahinta awalba dadkii warbaahinta bilaabay baan kamid ahaa Soomaaliland ila koobii sagaashankii aan aad bin ugu horeeyna dalal fara badan laakiin mararka qaar baad moodaadeen in ku tarax tagnayo aynu xadka aynu dhaafineyno oo qofkii wax jira iyo waxan jirin baruntii uu sheegayo marka waxa muhiim ah runtii in aynu la jaan qaadno tiknoolajiyada casriga ah maanta dunida iyada hagta dhalinyarana hagta oo dadkii waaweyna intooda badani meeshay ka baxaya dadkii inta badan soo shaqeyn jiray dhalinyaradaasi maanta dunida kambaniyada u waaweyn Facebook Google Twitter dhamaan kulka aad tiriso meelaha ama degalada ugu waaweyn ee la isticmaalo dadka hagaya waa dhalinyar waxaan u baahanahay dadkii nooca ah inay soo saarno oo aanu dhinaca wanaagsan akhlaaqda wanaagsan aqoonta waa shaqo dhinac waa ka shaqo halabuurka ugu weyn ee maanta dunida la sameeyo waa tiknoolajiyada dhaqaale lagu helaa horumar baa lagu sameeyaa sharaaygan dunida ee horumaray dhammaantood waxay ka horumareen dhinaca tiknoolajiyada ka horumareen marka aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa wasaaradda ya Taiwan dawladda Taiwan oo mar walba inaga caawisa intana kaliya aan naga caawin waxyaabo fara badan oo kala duwan qaranka runtii in ambassador Alan iyo groupka safaaradda ka shaqeeya runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo dadaal fara badan oo dhinacyo fara badan runtii ay naga caawiyaan marka waxaan leenahay hambalyo intana kuma eka eh si wado oo sida uu agaasimaha guud ee tacliinta sare sheegay de qarankeenu wuxuu u baahan yahay xoog cusub anagu waqtigiini kulka aanu leekeyn qoribaanu seen oo halgan iyo dagaal iyo dowlad awood badan baan runtii la dagaalamayn maanta idinku tii kuma jirtaan laakiin tiknoolajiyada dalkiina inaa ku difaacdaan oo qarankiina wuxuu ugu qabataan oo cadawga dibad iyo gudaba dhibaateynaya inaa ka difaacdaan waayo nabad jiri mayso waxba baran maysaan cibaado gudan maysaan haddii aynaan nabadgelyadeenna ilaashanin haddii aynaan qarannimadeen waa ta aynu ku horumarnay waa ta aynu maanta dheernahay dal kasta oo maanta geeska afrika aba dhibaatooyinka yar yar jirana ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa inay naga dhamaan doonaan idinkuna aad noqon doontaan horseedkii qaranka oo mustaqbalkii dalkan ayaa tihiin dadkii idinka weynaa waa wax talax gabay iyo wax sii socda dalkan idinka hogaamin doona inaad ilaashataan
dadka oo halayaana waa idinka qof desperate oo qol yar ku jira oo dibad jooga inuu dalkaagi oo nabadgelyo asid dib yar ku burburiya taa waa ayaan daro oo ka kacay iyo qabyaalad iyo waxaan soconaynin oo aanu tacab u gelin oo aanu faamiligiisiina waxba ka tarin cid kalena aanu waxba u qabanin runtii inuu ku dumiya taa waa ayaan daro taasna waxaynu u baahanahay dhammaanteen inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu ka shaqayno nabadgelyada iyo horumarka dalkeenna maalin bana qof un baa tamarinaya soomaaliland intay jirtay ilaa 1990-kii dee intaasoo madaxweyne iyo intaasoo xukuumadoodba isbedelay berrina way isbedeli doonaan haddii ilaahay uu qadaro mid cusub baa iman doonta maalin bana qof un baa tamarinaya waxay u baahan tahay in aynu mid walba ku ilaalino waqtigiisa iyo haddii ilaahay badakeeda ku leeyahay horumarkeenna maanta meel wanaagsan baynu maraynaa dhibana way jiraan taasna waxaynu kaga bixi karnaa runtii isku duubni qarankeenna oo dhan oo aynu u dadaalno wadajir baynu ku soo dhisnay iyadoo sii rooya oo guryaheennu jiingad laayihiin oo wax allaaliyo wax dhisani aanu jirin oo dadka iyo dadkuba uu burbursan yahay baynu soo galnay maantana alxamdulilah quruxda ah ayaynu maraynaa inaynu halkaa ka sii wadno ciddii bedelaysaana ay u timaado iyadoo oo dhisan oo ka qurux badan oo uu ka sii qurxiyo unbaynu runtii u baahannahay marka dadaalkaasaa u baahan inaynu dhammaanteed runtii aynu ka wada shaqayno aad iyo aad baan runtii dhammaantiin ba idinku mahadcelinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.